kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhageysayaal ku soo dhawaada qodobada aad warka ku maqli daawan doontaan qodobadana waxaa ka mid ah madaxweynaha galmudug ee dawladdu ay taageersan tahay qorqor iyo madaxweynihii hore axmed cali geeli xaafu markii ugu horreysay kulmay kadib doorashadii dhuusamareeb dagaalka walloweyn qof la qowracay kadibna la gubay iyo mas-uuliyiin is-eedeeyey xog ayaan idinka haynaa madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo oo amray in ciidanka xoogga dalka ay degdeg tallaabo uga qaadaan dagaalka ka socda deegaanka walloweyn safaradda maraykanka oo ka jawaabtay eedayntii nisa ee weriye haaruun macruuf ra-iisul wasaaraha dalka ingiriiska oo isbitaal la dhigay kadib markii maalmo la xanuunsanaa xanuunka covid ra-iisul wasaare isna u geeriyooday xanuunka covid xayawaankii ugu horreeya oo laga helay cudurka covid qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli daawan doontaa warka iminkana u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan daawadayaal dhegaysayaal aynu ku bilowna dhinacaasi ee galmudug madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug garabka dowladda axmed cabdi kaariya qorqor ayaa maanta duleedka deegaanka gudinlabe ku soo dhoweeyey axmed cali geeli xaaf oo weli sheeganaya inuu yahay madaxweynaha maamulkaasi soo dhoweynta loo sameeyey xaaf oo ka soo ambabaxay magaalada galkacyo ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka galmudug iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya oo muddooyinkan ku sugnaa halkaasi wararka ayaa sheegaya in haatan qorqor iyo xaaf kulamo is-xog wareysiha ay ku leeyihiin deegaanka gudinlabe ee gobolka galgadood sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in xaaf iyo wafdigiisa loo soo gelbin doono dhinaca magaalada dhuusamareeb oo wadahadallo lagu dhammaynayo khilaafka galmudug ay labada dhinac ku yeelan doonaan gudaha magaaladaasi muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ay wadeen dadaallo lagu qancinaya xaaf si uu xilka u wareejiyo dhowaan ayaa sidoo kale la filayaa in caleemasaarka qorqor lagu qabto magaalada dhuusamareeb taasi oo horay dib loogu dhigay sababo la xidhiira fayraska covid maalmihii u dambeeyey waxaa jiray dagaallo ay beelo soomaaliyeed isku riiqdeen oo ka socday deegaanka walloweyn oo ku yaalla gobolka shabeellaha hoose waxaa sii kordhaya dhacdooyinka argagaxa leh ee ka dhalanaya dagaal beeleedyada ka socda qaybo ka tirsan dalka soomaaliya iyadoo gelinkii dambe ee shalay dhallinyaro u abaabulan habbeeleed ay qof shacaab ku gowraceen gudaha degmada walloweyn kadibna ay meydkiisa gubeen muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada ayuu ka soo muuqday ruuxaasi madaxa laga jaray oo meydkiisa la gubayo iyadoo ay hareeraha ka taagan yihiin dhallinyaro ku faraxsan ficilka ay samaynayaan qofka sidaasi loo galay waxaa la sheegay inuu ahaa nin dhallinyaro aha oo madaxa looga jiray waxaana laga qabtay gudaha magaalada walloweyn iyadoo loo aanaynayo in uu ka dhashay mid ka mid ah beelaha maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamaya halkaasi senator naciime ibraahim yuusuf oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya ayaa guddoomiyaha degmada walloweyn ku eedeysay inuu ku lug leeyahay xiisadda u dhaxaysa labadaasi beerood islamarkaasina uusan dhexdhexaad ka ahayn waxa ka dhacay walloweyn senator naciime ayaa waxa ay sheegtay in markii laga soo tago qofka shalay la dilay kadibna meydkiisa la gubay isla gudaha magaalada lagu dilay laba ruux oo kale waxayna dowladda federaalka iyo madaxweyne cabdicasiis lafta gareen ka dalbatay inay tallaabo laga qaado guddoomiyaha degmadaasi oo ay ku eedeyso inuu la saftay dhinac ka mid aha beelaha ku dagaalamaya degmadaasi dhankiisa guddoomiyaha degmada walloweyn maxamed fiidow cabdiraxmaan oo ka jawaabay eedeymahaasi ayaa ku tilmaamay wax aan salyaraa tora lahayn isagoo alle uga baryay in uu damiyo colaadda ku soo laalaabatay degmadaasi oo uu guddoomiyaha ka yahay guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in colaadan uu huriyey xildhibaan ka yimid hirshabeelle oo maalmo ka hortagay walloweyn siduu hadalka u dhigay sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in senator naciime iyo xildhibaano kale oo uu carabaabay aysan matalin walloweyn islamarkaana aysan ka hadli karin arrimaha ka jira halkaasi isla wararka degmada walloweyn iyo dagaalka ka socda ayaan ku guda jirnaaye madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa baaq nabadeed ka soo saaray colaadda ka soo cusboonaatay degmada walloweyn ee gobolka shabeellaha hoose taasi oo u dhaxaysa laba maleeshiyo beeleed
madaxweynaha ayaa ugu baaqay madaxda koonfur galbeed Soomaaliya odayaasha dhaqanka waxgaradka walaweyn iyo deegaanada hoostaga in ay u istaagaan xalinta colaadda macna darrada ah ee beelaha walaalaha ku dhaxmartay degmada walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose sidoo kale madaxweyne farmaajo ayaa faray ciidamada xoogga dalka inay qaadaan tallaabo ka dhan ah oo ay si degdeg ah ugu baxaan una dhaxgalaan maleeshiya beeladyada dagaalamaya maalmihii la soo dhaafay waxa uuna ku tilmaamay colaaddani arrin fool xun oo aan la aqbali karin ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya ayaa tacsiyad la dhammaan ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen dadkii birmageedada ahaa ee ku nafwaayay colaadda isaga oo caafimaad u rajeeyay intii ku dhaawacantay dagaaladaasi oo maalmihii la soo dhaafay ka dhacayay gudaha degmada Walaweyn iyo daafaheeda. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa qoraal kooban oo ay soo dhigtay barta ay ku leedahay Twitterka uga hadashay inta ay hay'adda sirdoonka Soomaaliya ee NIS u jeedisay wariye Haaruun Macruuf oo ka tirsan laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ay leedahay dawladda Mareykanka. Qoraal kooban oo ay safaaradda soo dhigtay Twitterka ayaa lagu sheegay in weerarada NIS ay ka dhankaha wariye Haaruun Macruuf ay halis gelinayaan xurriyadda hadalka iyo madaxbanaanida warbaahinta. Waxaana safaaradda hadalkeeda lagu yiri Haaruun Macruuf waa wariye la ixtiraamo oo xirfad leh oo ka hawlgala VOA waana mid ka mid ah suxufiyiinta ugu saameynta badan Soomaalida weerarada NIS waxay halis gelinayaan xurriyadda hadalka iyo madaxbanaanida warbaahinta ee aasaaska u ah dimuqraadiyadda iyo isla xisaabtanka dawladeed ee Soomaaliya ayaa lagu yiri qoraalka safaaradda ay soo dhigtay barta ay ku leedahay Twitterka. Hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NIS ayaa qoraal ay soo saartay 2 bisha Abriil ku sheegtay inay tallaabo ku haboon oo sharciga waafaqsan ka qaadayso wariye Haaruun Macruuf. Qoraalkaasi oo ay soo dhigtay barta Twitterka ayay NIS ku sheegtay in Haaruun Macruuf uu leeyahay xiriir khatar ku ah amniga qaranka kuna kacay falalka baxsan anshaxa warbaahinta sida lagu sheegay qoraalka. Qoraalkaasi ayaa intaasii waxa loogu daray waxaan hay'adaha dalka la wadaageynaa in ay ka fijignaadaan xiriirkiisa soo wargeliyaan laamaha amniga qaranka. Idaacadda VOA ee uu ka shaqeeyay Haaruun Macruuf ayaa hoos tagtay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka si la mid ah safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya oo iyana hoos tagtay wasaaraddaasi. Haatana daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee COVID-19 iyo saameynta uu ku yeeshay wadamada dunida iyo waliba qaar ka mid ah madaxda caalamka. Ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa isbitaal la dhigay kadib markii 10 maalmood ka hor laga helay xanuunka COVID-19 sida laga soo xigtay Downing Street. Waxaa la geeyay isbitaal ku yaalla magaalada London kadib markii calaamadaha COVID-19 ay ku sii siyaadeen, sidoo kalena waxaa sare u kacay heerkulkiisa. Ra'iisul wasaaraha ayaa weli mas'uul ka ahaa dawladda, balse wasiirka arrimaha dibadda ayaa lagu wadaa inuu hoggaamiyo kulan maanta oo Isniin ah looga hadlayo xanuunka COVID-19. Mase Boris Johnson ayaa lagu wadaa in caawa uu ku nagaado isbitaalka. Johnson ayaa guriga ka soo shaqeynaya tan iyo markii lagu dhawaaqay in laga helay xanuunka COVID-19 27-kii bishii la soo dhaafay ee Maarso. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa horay muuqaalo baraha bulshada loo soo dhigay uga sheegay in uu dareemayo calaamado yar oo xanuunka COVID-19 ahaa. Isla wararka xanuunka COVID-19 ayaan ka guda jirnay. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Liibiya Maxamuud Jibriil ayaa u geeriyooday cudurka COVID-19 oo baryahanba uu la ildaraa. Geerida marxuumka waxaa xaqiijiyay xisbiga siyaasadeed ee marxuumka uu ka tirsanaa. Mr. Jibriil, oo da'diisu ahay 67 sano jir, wuxuu cudurka ugu soo dhacay dalka Masar bishii Maarso, wuxuuna xilka soo hayay xilligii uu golaha ku meel gaarka ahaa uu talada dalkaasi Liibiya hayay. 2011-ka ayaa ahayd markii dalkaasi uu ka qarxay dagaalka sukeeye. Xilliga golahaasi ku meel gaarka ah uu dalka Liibiya ku jiray ayuu Maxamuud Jibriil soo noqday ra'iisul wasaare ku meel gaar ah markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Mucammar al-Qadaafi. Axaddii ayuuna COVID-19 ugu geeriyooday isbitaal ku yaalla magaalada Qaahira ee dalka Masar. Dawladda Liibiya, ka arrimisa ee caalamka laga aqoonsan yahay, ayaa tacsi u dirtay ehelada marxuumka, waxayna Maxamuud Jibriil ku tilmaameen inuu ahaa astaan qaran. Muddo 7 bilood ah ayuu Mr. Jibriil ra'iisul wasaare ka ahaa dalka Liibiya, isagoo lagu xasuusto inuu waqtigaasi hawlo badan ka soo qabtay dib u heshiisiinta iyo sidii dagaalada Liibiya ka qarxay loo soo afjari lahaa.
marka uu xilka ka dagayna wuxuu aasaasay xisb siyaasadeed oo isagu u hoggaaminayo oo uu ugu magac daray xogaga isbahaysiga qaran dhinacyada siyaasadda ee maxamuud jibriil taageersana siyaasadiisa waxay ku tilmaameen inuu ahaa nin ay siyaasadiisu fog tahay aragti dheerna leh oo wax badan ka bedeli lahaa siyaasadda wadamada dhaca waqooyiga afrika xisbiga oo doorashadii baarlamaanka ee liibiya ka dhacday 2012 ka qayb galayna wuxuu helay aqlabiyadda kuraasta baarlamaanka xilligii uu dalka liibiya ka soo talinayay madaxweynihii hore ee dalkaasi mucammar al-qadaafi Mr. Jibriil wuxuu madax ka ahaa ama uu u ahaa guddiga horumarinta dhaqaalaha qaranka ee liibiya inta ay dagaalada sanadaha badan socday ka qarxeen dalka liibiya oo ay kooxo kala duwan isku hayeen siyaasadda dalkaasi maxamuud jibriil waqtigiisa ugu badan wuxuu ku qaatay wadamada masar iyo imaaraadka carabta wuxuu xiriir aad u dhow la lahaa madaxda howlgalka qaramada midoobay ee liibiya isagoo kaalin mugle ka soo qaatay shirar iyo kulamo nabadgelyada liibiya looga hadlayay oo dalkaasi ka dhacay qodobka ugu dambeeya warkana daawadayaal dhageysayaal waa isla cudurka COVID-19 xayawaankii ugu horeeya ayaa laga helay xanuunkaasi muxuu yahay xayawaankaasi dalka Mareykanka waxaa cudurka corona laga helay shabeel shabeelkani dhadiga ah oo da'diisa lagu sheegay 4 sano isla markaana lagu magacaabo Nadia ayaa ku jirta beerta xayawaanada lagu xanaaneeyo ee Bronx shabeelkan ayaa inta loog yahay noqonaya xayawaankii ugu horeeyay ee laga helo xanuunka COVID-19 ee aadanaha ku dhaca saraakiisha beerta lagu xanaaneeyo duurjoogta ee Bronx ee ku taala magaalada New York ayaa waxa ay sheegeen in natiijada baaritaankan lagu xaqiijiyay shaybaar ku yaala Dowa Nadia iyo lix xayawaan oo kale ayaa la rumaysan yahay in cudurkan ay ka qaadeen mid ka mid ah ilaalada duurjoogta Shabeelkan ayaa lagu arkay calaamadaha cudurka sida qufac qalalan dabayaaqadii bishii aynu soo dhaafnay ee Maarso waa markii ugu horeysay ee guud ahaan caalamka la ogaaday in qof la xanuunsan xanuunka COVID-19 uu u gudbiyo xayawaan ayuu yiri Paul Kelly oo ah madaxa beertaasi oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu intaas ku daray inuu doonayo in macluumaadka uu la wadaago xarumaha cilmi baarista ee baaraya qaabka la isugu gudbiyo xanuunka COVID-19 Nadia walaasheed Azul laba shabeel oo kale oo nooca loo yaqaan Amur iyo saddex libaax ayaa dhamaantood lagu wadaa inay iminka ka soo kabsadaan sida ay sheegeen saraakiisha beerta lagu xanaaneeyo duurjoogta cudurkan safmarkaha ayaa markii hore waxaa isu gudbinayay bini'aadamka balse in laga helay shabeelka lagu magacaabo Nadia ayaa keenaysa su'aalaha in bini'aadamka uu u gudbin karo xayawaanka waxa intaas daawadayaal dhageysayaan looga dhan warkii oo aad kala socotaan jigjiga cable ESSTV.